waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dhaariyay 290 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo dooran doona madaxweynaha 10-aad ee Soomaaliya qaar ka mid ah shacabka iyo masuuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay dowladahii soo maray dalka oo Muqdisho ku dhaqan kuwaasi oo aan wax ka weydiinay dhaarinta xildhibaanada ayaa soo dhaweeyay talaabada maanta lagu dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya waxayna fariin u direen xildhibaanada cusub ee maanta ku dhaartay kitaabka Qur'aanka. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada aan ugu baaqo maadaama tahay bil Ramadaan lagu jiro, kitaab jaamaca ay gacanta saareen ay ku dhaarteen. Wax ciyaara maaha in Ilaahay dartiis iyo ummadan Soomaaliyeed waxay danta ugu jiddo danta dalkan iyo diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed danta waxay ugu jiddo inay ka shaqeeyaan cidda dalkan badbaadinka dhammaantay inay u doortaan. Waa fursad qofkii mataqaanaa herana uu mataqaanaa la rabo inuu decision making uu noqonayo, lana rabo inuu sameeyo selection fiican oo cid dalkan hogaaminaysa oo ummadda Soomaaliyeed ugu jidda ay ku doorto. Marka waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyad baa qaadeen, mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay mataqaanaa inay ka muuqato oo aan dalkan u jihaysaan meesha ugu qurux badan oo cid danta ugu jidda insha allah. Baarlamaanka xildhibaanada la dhaariyay aad iyo aad aan u soo dhaweynaa, waxaana Ilaahay uga baryaa kuwii dhaartay dhaarteen ka dhabeeyo in Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay uga baqo dhaarta ay dhaarteen. Dhaarta haddii sidii dhaar ilmood wallaahi waa ku yeela ay iska noqoto waxba kama tarayso, laakiin dhaarta la dhaartee niyad loo dhaarto in laga dhabeeya loo baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa anigoo dareenka shacabka iyo bulshada codkeeda ku hadlayo oo dareenka shacabka soo gudbinayo inay Ilaahay uga baqaan oo ay noo doortaan dalka iyo dadkan iyo diinta cid u naxayso oo ka dhiidhinayso oon wax loo soo meeriyey iyo hadda loo soo meeriyey dalkan anigu shaqaynin ee karti iyo aqoon inta Ilaahay siiyey wadaniyadii Alla ka cabsi ugu shaqaynayso ayaan baarlamaanka Soomaaliyeed u sheegaynaa anigoo ku hadlaya dareenka shacabka. Iska hadli maayo, waxaan ku hadlaa dareenka shacabka. Qofkay dooranayaan qof waxtar leh oo loo fiirsaday ha noqdaano, hadhowna haddii loo bega waayo layska bedeli karo. Dhibaato iyo cariiri horaan loo soo maray, waxmatare horaan u aragnay. Aniga qof Islaamiyeed wax ka sheegi maayo, laakiin jugjugmahaagi joog waxba ku dheefi ma karno. Wax dhaqaaji karo ummadda Soomaaliyeed oo qalbiga muraalkeeda dhisi karo oo la xisaabtami karo dalalka nagu xeeran ama diliska ama shisheeye ha noqdaane, hadday nagu soo cadgudbaan cidnan ku cadgudbaynaa rabnaa dad uun alxaasil. Waxaan kusoo gabagabaynaa dareenka shacabku yahay dalkan iyo dadkan iyo diinta cid daryeelaysa noo doortaano, ayaguna dad wanaagsan ha noqdaan. Marka hore xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyay maanta aad u soo dhaweynaynaa 14 Abriil waxay ahayd maalin adagoo la sugayay, inkastoo la malaynayay inay la gaari doonin ay ka sokeeyaan caqabada aad u adag iyadoo la ogyahay hardanka siyaasadeed ee ka dhexeeya siyaasiyiinta qaar. Laakiin maanta la soo gaaray 14 Abriil waxay ka dhigantaa maalin aad wallaahi Soomaalida ugu weyn. Insha allah waxaan rajaynayna doorashada inay si dardar iyadana kusoo xigsato. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka ugu horeeya FIAT iyo SIT. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha oo dhabarka u xirtay doorashada inuu qabto. Caqabada fara badan ayaynu ognahay in ay kasoo gaareen. Insha allah waxaan ku dhiirigelinayaa inay u safraan caqabadaha intay yar ka dhow. Waxaan u arkaa in dhaarta dhaar haqa inay dhaarinayaan, waayo waxay soo doonteen inay waddankan dhaqaan. Waxaa laga sugaa, waxaa laga dhaarinayaa inay waddankan si haqa u dhaqaan. Waa ka waxaan ugu baaqaya markay ay gaaraan inay wax doortaan, inay dad wax aqliga galaya oo Soomaali isugu raaci karto oo Soomaali ay u soo toosayda inay doortaan. Maahane dad luflufa oo mataqaanaa waxba aan waddankan ka ahayn inay doortaan ma aha. Maro siyaasadeed weligiis ma soo gabagabaabaayo, laakiin waa isdhaama. Maro siyaasadeed waa jiraa weligiis, laakiin maro siyaasadeed waxa jira wax dhisaya iyo mid aan wax dhisayn. Ilaahay ka dhigo kuwii mataqaan wax dhisa. Maanta Muqdisho lagu dhaariyay baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya waxaan arkaa guul soo hoyatay Soomaaliya. Waxaana ka rajaynaynaa khayr, waana la sugu lacayba. Marka waxay noo tahay maanta farxad iyo dabaaldeg loo sameeyo ay weliba. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay in la dhaariyo maanta baarlamaanka 11-aad, taasoo looga baxayo walaaca
iyo walbaharka iyo khalkhalka iyo dibka jara oo yaani qofba ay sayr ba isaga dhaqantay taas dhaqan xun yar ma ka baahisid wadanku waxa weynaa isugu dawladda ay 12 waxba ka dhaleen hadii barnaamij la sameeyo inta kalena barnaamijka dhalaya saasa muga dibkin ugu heera Soomaaliyaan leena aanab ka dhacan karaa maanta hadii doorashooyinka Soomaaliya oo ahayd mid dhor jeer uu ku yimid dib u dhac ayaa hadda u muuqata mid u jihaysatay wajigii ugu dambeeyay ee doorashada gudoonka iyo madaxweynaha tobanaad ee hoggaamin doona Soomaaliya Maxamed Bulbul Universal TV Muqdisho.